urka argagaxsatay waa dirirka annagu ma lahayn fakirkiisa waa naloo keena dadku waxa weeye dadka soomaalida ah waxa ku soo dhaca waa qarsada laakiin anigu inaan qariyo ma rabo gabadha wuxuu yiri kalsoonida cabdullaahi yuusuf ayaan aligeeda ayaan ku soo galnay waayo wuxuu yiri aligeeda ayaa inta waxa nagula hadlay telefoon tura ayaa nagula soo hadlay isagaana soo geliyey haddee nin dadka wax u kala qarinayeyna hadda ma uu ahayn gabre soomaalida wuxuu noqday nin ka mid ah ku dhex laran laakiin dagaalka sida runtaa noolola diray kii galgalatu ahaa awooddooda markaan miisaanay soomaali qof ka maqnaa ma jirin waad jabteen adigu waad iga sheegay afartaan dagaal kadib aad ogaatay inaad jabaysaan hubkaaga xageedgiisa sidii baana shaqaysay markii hala meel mariyey la yidhi hadda bambaa qarxay xirfaha loo soo qaado xaskii yarka ahaydan ku gambanaynu nagula gambada waa welcome qoraxdu kama dhacdeen habeenkii madaxweynaha iyaka u hoyeen lahaa war haddaad rabtiin markaas dadka gumaadoo laayo 12 sano gumaadee dhaha laakiin iimaanka inta isgelidin dalka qaata intaasan ku kari la'an cabdow goormaad hogaamiye kooxadyada gashay walaahi wax yar markaan taas kaaga taabto horta sideedaba anigu hogaamiya kooxeed ma ahayn nin ciidan ahoo jabhad ahoo maaragtay diyaarsanan ahaa hadda ninka ciidanka ahu ma ogtahay ninuu taageero u yahay uu dhisay maxamed faarax ay diida raggii taageeraha u ahaa iyo ururkaas maaragtay SNA ayaan ka mid ahaa sidaas daraaddeed haddee nin hadda waaye arag soo ahoo jabhadnimada u soo horreeyeyna waan ahaa dadka in wax la weydiiyo mudanna waan ahaa sidaas markay dhacday marka waxaa abuurantay inuu maxamed faarax ciidid dhinto markaas hadda qof aad isku hadlayso ilmaha haddii odagu ka dhinto ilmuhu hadda iyaka hanaqaad noqda hanaqaadan sidii ku kala noqon waxaa noqonay marka intaasoo nin oo nin walbaba ciidankiisii iyo ninka lagu taageerayay nin walbaba ciidankiisii meel la fadhiistay dagaalkiisii sidaasay marka u dhacdeen halkaasaan ka bilaabay marka hogaamiye kooxeed ma noqone nin uun waxaa noqday maaragtay ciidan ahaa oo u wareegay in dalka dalka halkiisii wax ka raadso halkaasaan la jaanqaaday been noqon waxaa jira dagaal aad wada gasheen maxaakimtii weliba idinkoo gruuba marna waa isku daawateen kolba hebel bal isagaa ku filan iyo bal ka waran dagaaladaad maxaakimta la gashay wallaahi wax yar markaan kaaga warramo hortoore anigu dagaalkaas dadka xoog gogoldhigga u ahaa oo hoos dhiib ahaan uga warqabaan ahaa waayo maxaakiimta ragga wadayna raggaan ehel nahay ayay ahaayeen waa la shiray raggaas waxay ii sheegeen nidaamka ay wataan waxaan is-iri markaa xoogaa armaa dembi diimeed kaa soo gaara kitaabka gaashaan in laga dhigto oo aan xil ku goobanno inaysan mudnayn raggana waxaan markaas ku aqaanay rag qaarkood isbaarooyin u yaaliin qaarkoodba waxyaala yihiin marka waxaan is-iri de nimankaas ma fahm walaalaha aad tihiin xoogaa waxa ay samaynaya amaa dembi kaasoo gaaray munkar kugu noqotaa sidaas daraaddeed anigu hadda hoosta wax kaga laaban ma aana ogeyn laakiin waxay ahaayeen ayaka ruuxooda ilaa 3 urur 4 urur oo isku dhex jiray oon iska warqabin anigu marka inta aan aqaano isoo xigtay oo aan markaas maaragtay isku gawska ahayn haa ayaan ammaan ku qabi waayey oon ku kalsoonaan waayey meeshay u socdaan iyo siday u socdaan marka waxaan idhi waaba weydiiyo waxaan ku idhi warheede hebel nin la yidhaah intaan la hadlay aan waxaan idhi haddaad xil goobayso madaxweyne aan kaa dhigno saas saas yeelno saas aan yeelno aan saas kula yeelno markaasuu ugu yidhi qof adduunyaata dee qof adduunyaata markuu yidhina ma aqre kama shaqaysidi dee runta aan isku sheegno waa ku aqaanaaye waxaad u socoto waa sidaas anoo sawirahoo aan waxba kale ogeyn intaan ku raaci lahaa anoo wax kula og aan ku raaci waxaad u socoto madaxna soo ma aha aan kaa dhignay hadda sidaas aqbal oon tala kula yeelan waana nagu diid ninkaasaan marka isku dhacan ninkaasaa marka na kala gidaaday na kala fogeeyey oo inaan xaakimintii isfahamno waxaa kuu soo haray midda ahayd rumahaantii ragga badankood waxaa weeyo
سيداس أنا كو أتشوقنا نمن مريكان ونوي مادين مريكان كو حييري هذين نمن سفارة دلنا سوق رحيي أيا دلكي نتشوق نمن كاسان ربنا هذيك كلا واحدين دباتينين نمن كي هدا وحان نري أنا كو مركا هدين نمن كاس شوقان دد وحان سنة هدا وأنا كو هدا دلك سيدان وهي السنة ونقعنت وهي السنة كو أغين وحن نقا هوس أبورا ما عنا الأغين واس ويدي نور نمن كاس محيي هبل لقوبو نمن دلك نقا قبي ما عنده هنا نجيب حنا عنده هنا رجع خساس يا قبيح رجعنا هلا الديب يا قبيح والعقب ذا أنا لقوا جوا بيا هلا قط واسكو كان قبوا ويس وحن خوا ذا مركز ده واسكو أفجرن أو أنتي هوس كقبت وح ربان كقبين لكن أنت النادي ك وح جرن يسي وحن سويت شيء ذي إن ما كاس عن ذلك إنه جبح ده هنا نكان مريكا روح نقص ونقول نقرأ يار عن سلاس ما رحت نقص مرسين سيدي مركان سمع ما أجنين رجي صحابته عن هين وقرابة هين الأسبوعين وأن هو بكو أجين يعود من أسوء استعجل لقس سوسيو وعيد هذين أنا كذا نو شيء دي هذا نمك أسبك هذا الشيء سلا صدق قال كوب الله وكا أوكي ما شرط هالعق إن لك يعني أوكار كم دلوا بايع نمك حكيت يوقع جروب سكا الشيء ده والله أنت عسو وبربجان مال مري وحال ربع بربجان كهدو مرتي لغيش ده موقت وحلا لا يابوي برابغان waxa weey nin Soomaali ah anaka dad qabaailaad oo isku tagayaanahay aan ninka sabo urur haayso oo ciidan haayso laakiin nin walaalkiisa waa la qaadanaya nin loo quuri kari ma jiro marka sidaas maarigta jirtay marka arintaas marka lacag la isku baayay ma jiree laakiin waxa naloo yiri maarigta samaysta waxaan tan naloo yimaada naloo yiri samaysta urur samaysta أرك أرجس لا درك أنا خو ماله ينفكر كيس وأنا لو كان تدكو حاوي تدك صوم عليه ده هو واحد كصورة واقر صدع لكن أنا وأنا قرية مرة صوم عليه يدو واحد فكر تاهو مجر واحد دل كان كتشو كتشرو ده صوم عليه ولا يسوي فكر ولا ديبة واحد سان تنا لو ديبة يعني اللي واحد عن مال مريه مركان سكور السنة ورمال مال مريه كرا يلا مال مريه كرا يسوي دينين رجع كودي ردو يرادين وعمل مري كرناه فهمني كان دقالان كربنا عن مل مرين سدي وانا شقي صي مركي هلا مل مري اللي يدين هذا بمبا قرحي ممكن قرحين هذا وحوي رجع وكو قرح هذا وحوي وواي عرق نمو وواي وقت جيس وصح وكا اوكي بمكن تدكو كو قرحي دي رجلي واتشوجان رجلي واردنتي أنت كسي نور بو عيرتها أيه بمك كره حيوان محاكمتي صح ما صح ولا صح هذه وقح صح ولا محاكمتي واستشي صح ولا بكورهم تقال هذا هذا كشيء والله تقال كاس وهذا تقال مدة غير سعودي ما هين تقال مدة قام سعودي وها وحنا ويو رجع غاركيس وحي سلهاي ماشي تقال كذا عبا waxay islaahayeen awood buuran ma jirtay hebel aan awood yar ayaal ku leeyifi doona ha ku daawo isaga marka hebel inta daciifo hadhow isagoo ciidankiisa kala barmeen oo xogaa dhawr baabuur la aranayo adigu inta keensato awoodaada aad ku buuxsad sidii baana nin walbaba ninka kale ugu soo wala isku daawo dagaal wala isku daawo nin walbaba anigu hadaan hoos isku tashay wax waxa iga qaadi kara male hebel ما فهمت وحالة درة يا هو ويلر يري يرو دوره أكيال وات أيوة قبي ده ما يدعين مقالة ده هو حوي مقالة ده مركو هرال الله دسي قلبيا لورد دس كو هذانا نلوب براي رجع نجاس إن أنا هاي رج مارت إلهي كده يا راضي ما عيح حنا نلوب بحش سلاسة مركو فضو ذي سي ما فهمت إن أرنتاس نلك قاعد كهذا waayo shacabkii oo kacdoon sameeyay baa u garab galay maxkamadii siyaasadan halkaga adkaad markii halka adkaadeen haddii waxaan ku heshiinay inaan kala tagno waa kala tagno ama meel buu qab ciidamada Itoobiya ku xigo la soo galiyay ciidamada Itoobiya in la soo galiyayna waan ogeyn oo waan nala sheego waxay nagu yiraahdeen haddii la idinka adkaado anaka ciidan u keen okay internet to biya kuwii nuntigi doona intii aanu tagin ha idinku waa jabteen
تقال كبا عبدو يدو كحنو بدنا كوجاتين اللي لنا عيدا نشب هذا بعض هيدا إنا ما أنت شبتين ونمن كا حكيم تاينا سوديب تان تقال كيد كوجات إنا اللي عتين والله وصلاش عقدين قرض نقطي أفر تقال أو قال قال ترى قال قالي أيا أنا وخويا قين سري إنا الكات كاني dagaalkii halkaan aan ku galnay oo lambar 4 lagu galay waxa weeyo tijaabo aha laakiin dagaalkii galgalataa ku galnay dagaal dhameystiran oo run ahaa ay dagaalkaana ayakuna markaas uma ay diyaar garoobin waxa weeyo ciidan xoogaa ah oo maartay dadka iska hormarinayeen ayaa nala soo diray laakiin dagaalka sida runta nolol diray ki galgalatu aha awooddooda markaan miisaanay Somali qof ka maqna ma jir koofur iyo wqooy iyo kelinka sanad iyo dhulka kin yahaysato waxa way wa ka dirreen mees marka si dhameystiran halkaadkaanay waxaan la diray xabadu subaxdii inta bilaabataan hameenki is soo hoynin marka afartaas cisho ayaan garowsaday in aan nimankan loo barbardhigi karin sida aan anaku u habacsanahay ama isku hakranayno iyo sidii ku socdaan waxay ka dambeeyeen in walbaba ninkiisu ilaalsana wuxuu islaa kalba idinka guuleysanaya ragaaga dhaqaalaysa ragga la soo kala had ha okay what top 10 adigu waad wadaagay sheegay afartan dagaalka dibad ogaatay inaad jabaysaan hubkaaga xaqiiq geysay walaa hubkii maxkamadaha qabsaday badankiis maxkamadaha qabsaday markii qabsadeen haday waxa weeyo waxa weeye haday waa hubkii qabsanay hubkii rag fara badan oo hubkii laga qabsaday aan kamid aha muusas muusas suudiya kamid aha bashiir raaga kamid aha waa ka markii hubkii laga qabsaday adig iyo ragii kale hay rag kale hayno joogana adigu xageed qabtay Itoobiyaan tagan Itoobiyaan tagan adigu Itoobiyaan tagan halkeed ka baxay halkeed ka baxay gobolada dhexe mudsho wax joogtid markaa wadadeed noqtay seed u baxday balnooga waxaan u baxnay halkaan ka baxan adiga ana ko dhowra oo hoggaamiye ha sidkan balcadan mar gobolada dhaxan aad waa si kala lahano hadana dhinacaas iyo bariga hoose elbuur agtiisa meel ahaan tagna oo dirri la yiraa dirri markaan tagnaan hadana waa ka sii tagnaa ana ko dhowra hadana dhinacaas iyo mustaxiil aan galno wakaa okay ethiopia tii dhuga shay maxakiimtiyo de ethiopian ku isku dhaceen soo sax ma ethiopian ku ka adkaadeen oo de maashi sheikh sharif paul madaxweyne noqon doono maashi sheikh sharif madaxweyne ma noqone maxakiimti waxa weey anaka markay nabixiyeen waxa weeyo waa guuleystay dalkii bay qabsadeen Abdullahi Yusuf oo Umar Barsiyoonay markii hore istu meeshan ku imaalahay oo xukunku ku qabsanaha ayaa wuxuu u helay marka wuxuu waayay markii hore wuxuu Itoobiyaanka waa loo diiday dalka dawladaha safka hore laga reebay Soomaaliya dawladaha safka hore marka inaysa kala doorasho jir ayaa loo cadeeyay waxa la isweydiyay yaa jabi kara oo u bareeri kara inay xuduud la leh dalka Mareykanka isweydiiray wuxuu ogaaday inay Itoobiya tahay wax kaliya u bareeri kara Itoobiya sidii Cali Geedi ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha ayaa Itoobiyaanka u yaray Abdullahi Yusuf aan la socon warkaas in dadku si fiican waadax u ogaadaan raba Cali Geedi ayaa kaga horeeyay Itoobiyaanka loo yeero waayo ra'iisul wasaarnimadiisa iyo garabgalkiisa Itoobiyaanku lugay ku lahaayay siyaas daraadeed ayaka marka sidaas u soo galay markay u soo galeen baydaba lagu weeraray ayakiyo dawladdi iyo Cali Geedi oo markaas isku badbaadinaya Itoobiyaanka ayay meeshii ugu yimaadeen markii lagu weerarayna ka bacdina dagaalkii soo gala dagaal markuu soo galana maxkamadii waa la jabshay dhinac walba waa laga jabshay markii laga jabshay magaalada Muqdisho Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyadu tagay halkaas ay maray hadduu cadeynayaa inuu Cali Geedi isagu u yeeray Itoobiyaanka wal Cabdullaahi Yuusuf ay dadku laakiin u badiyaan madaxweynuhu ahaa dawladdiisu difaacayay inuu caasimadda tagu doonayo laakiin Cali Geedi baa tiri isaga u yeeray gabra noo sheegay gabra anaka oo group ah waliba kaligay ma ahayn
كبر أوه ويري كلسون ده عبد الله يوسف أيام على جد أيام كسر قلم وأي أوه ويري على جد أيام أنت نقوله هذلي تلفون ترى أيام نقوله سو هذلي سكان سو قلي هذا نن دتك وحوك على قرينا يين هذا ما هو هاي كبر سو ما هذا وحوك نقوله نن كمله كله حلال عبد الله يوسف أسمعه مركز وهو يري وحوي إنه قلها وسيرة السريو قلنا شقة هذا وحاس أنك الدولة دي ماشي بس قوي هاد هرجدي يا شوقي ماشي صليك النوع هذا قبسنا يعني ويرن منكي وأنا دك دك سوق الشيء وإذا نبي بس إذا ما حال قصو هر ير القصو هرسيد هرسيد ها وإلا أفرتمية هاي لوكر وقارنة يا أفرتمية مركي هر لو كان يتشوهر وعبد الله يوسف اللي شوقي عبد الله يوسف نا مركز سوح وقبي إثيوبياك إنه وقرب صدق هو قبيبة أسمع مركا على جدنا ولا فدودية وأغيار وأنا واحد دولة دي سيسكو جايين على جد واحد كل جسم عناها كوها ماهن ستيه كوس وقع عليه ذلك واقب صدين مركا واقب صدين أنك ذلك مرتين كان نقول ماشي مركا نمت ذلك مركا هوبكي لقاطو محكمة دوك لقاطين دي بان هدنا أهل ها أنتوا بيان كان لو يمت ما فهمت هوب ما هي سنكرتيني نجير هذه أوكي حوجنا وقاعدين، فهم؟ أوكي قارنا دركوا ذي وقاعدين، قارنا الدولة دي يقع عاومين، وعاومات أيه كسينا يعني كده جي، ووحد نجي، وولي واحد كده جي، أنا أنت رجس ده الكوميدي تيجي أيه واحد كده هذا عشان، أنا يرى هذا هو كارن سينا الناس وماري كعاومين، وأوكي أنا كأنا لعكت أنا بكرة بحر، سدي أي سمية. مركز هالكاسة مال مرتي كبعد أيكي أنا دجال عقب صلي وحال أدري محكمة ذي هي شخص شريف يجرو كسياب بحي دجال يقالين هاي سكون أحترين أيكونا بس سكون أحترين دجال كي ودين عبد الله يوسف سلك ودي جواي إثيوبيان كسلك دي جواي نيروبيا وحاء ويرتي سلام لديه شري شانداي فريزر أو حاء ويرتي نمن أضيارة أيك الروح هو ده سردونه وسكو ده نحشري هاي، وقار سردونه كتشري، برمال كحرتة ولي بسبش اللي ده كله بحي، ده كله نحشري، فربنا وش قاين يمارك تي أو هولاس كش قاين يو ده نيس تنتو ذاك جو بنيو، تقال كوتشري عبد الله يوسف كم المرسل وحين، وعبد الله يوسف وديري، إنه سياسة على جهاز وجليان، سياسة رادي وحي حورتي له هذا الشيء رجل هذا الشيء، شو سي لقش، شيخ شريف. لقد عدعي انا سجل لبس بالحوين انا لقد دقو ذلك انا نبض الله رسول لا بقول يتضبات يشنح الدبان وعبد الله يوسف من الحوين كوها انت وقال ان سجل انت لسي لا بدي اسقدر صدر لا بقول يتضبات يشنح كلا قدر وعشان بقول يخنطر شان بقول يخنطر حل دبان يتبوت الغلس شيخ شريف من الحوين لقد صور دقو ايخو محكمة دي هي أي هالكاس إنك سوق قلنا، وهي إنك شال اللي قدي ليين، أي سلام ركيبة هاب هابتين، أو هاد، وهي كمان لقى دولة مرتدة، ومرتدين إنه دهين، مرتدين تي عبد الله سواكي كرسي مرتد كها، وأكاك أي مرتدين تكلا كفر يستين، وكفر يستين، كرسي كفر يستين، مركي كفر يستين عبد الله يوسف والعري. نماكي مركي دنيه سيلقو قبصري ولا إري شيخ شريف ماشي شيخ شريف تقال كي وهذا ناس سجنا رجع جروب كها أو شلي السجى ده عن ماذا ولد شراء يكو وقها السجى شقة وقها أو هي يعني كان شو تكي أن جوا دمها يواطة ماشان إدين وضع بيارة وأكدي إذا ماشوا وضع إن هي يارا أنا كوه عن ودني ترى هاد أقول هدا تون ودني أنا كوه ترى عن ودني يري حبادي يسكو بلابي هل فعل الله سوغاد حسكي يركا هيدن كو جنبني انو نغلق جنبادا وا ويلكم وا وضا قبطي اللي مدي ها وكا نمكي او استيلي سي مضحل الكون لغو يعني شيخ شريف بابا كم من حال محاكو يشيس وحان كو يشيس نمالي وحا كالسوني دي نقلو مي او إلا اي هدير عن سوقي انو او دركا هدير عقاه اوديق الاهي ايا تاس وحن فهم الآن هو إيش هو كان واقع وفهم الآن
marka sidaas daraadeed inaan iska joogno oo aan sugno inta dhinac wax u wada maraan mid shalay qeeyay oo shalay kiinya waa qabanaya fulan oo qabanaya oo haddana sida lahaayo haddana loo yimid oo orday oo le war wixii adigu aad ka carartayna goobaya garabka ku soo dhawaa waa sagiin marka waa sidii wax isbedela mara soomaalida marka hal qodob oo cudur aho waxaa jira soomaalida u ah ninku markuu maaragtay kursigaas sidaas cabcabka ku yimid uu ku fadhiisto bulshada inta gadaal ugu soo noqdo war dad yahow aawa dadkii bulshada ahaa maxaad rabtiin ma yidhaahdo inay waxgarad leeyihiin reer soomaalidu waa reer reer inuu reer walba waxgarad leeyahay oo dad waxgarta leeyihiin oo dad aqoon la leeyihiin kama uu fakero dowlad cusag uu leeyahay wax isaga uu maaragtay ilmo yar yaroo dugsileeyo isaga uu dugsiga u dhigo ayuu doortaa markuu doortana kuwaas dugsileyda ah oo isaga uu amri kale keliyahu maaragtay dhistaa dugsileydii bulshada wax kama dhex gooyaan isagii marka waxay noqotaa dowladdii mid ku kooban sababaha marka implementation of power abuuri la adahay waxa weeye macnaha fidinta awoodda waxa ay la abuurmi la adahay waa arrintaas wax abuuran ilaa iyo haddeen qof kalsooni ku qaba dowladdii la dhisaba waa yari sababta abuuri la'na waxa weeye dowladda in hoosinta loo fidiyo dadkii bulshada ahaa example reerada wasiir siinaysa inaad reerka inta u yeerto odayaashiis iyo khiyaartiisa isagoo wata aad ku tidhaahdo war khiyaarey ninka dowladdi waxa anaa qaybinaya adugu qaybtii baa lagu dhiibay ma ogta anaa qaybinaya waxaasa idinkaga soo aaday muuse biixi waa sida mudlaan waa sida axmed madooba waa sida galmudug waa sida meesha la yidhaahdo hirshabeelle waa sida soomaali sababta cadaalad darrada saldhigga u ah waa middaas nin walbaba isagu dugsiley yaroo isagu uu qortay oo kasii garaad hooseeyay oon reerin matelin oo isagu uu wax u dirsado ayuu magacaabaya ninkii wax gartana uu ka cararaya saasaa marka keentay inay isla dumaan wax kastaba maaragtay dhamac isla noqdaan isla duntay waka way intaasoo dhan kadib maxaan xusuustaada ka baxay waad soo dagaalantay waxaad soo gashay kii ssd f snm usc gudaheedii haddana kii kale maxaakiimtii intaasoo dhan waad ka nooshaa maxaa niyadaada ka baxay walaahi niyadayda waxaan rabaa inaan mid kuugu sheego niyadayda waxaa ka baxayn habeen walbaba aan ka baxayn subaxdaan ardisababa gelayay jacayl ardisababa aan u gelayay ma jirin waxaan u gelayay caro i haysa oo ii haysa in cadaalad la helo waxaan aaminsanaa qof kastaba aqoontiisa hadduu ku meel maro dalku inuu horumar gaari karo qof walbaba hadduu daalib ku noqdo dadnimadiisa in dan caama la gaari karo middaas aan qabay marka meeshay ka baxdo maanta ma aan qabo oo waxaan qabaa soomaaliya inaysa cadaalad helin soomaaliya waxay iskugu qanacsan tahay inaan la gaarayn dadkana waxaa lagu qanciyaa inay hesho liidar dadka ra'yi weydiiya war maxaad adigu u baahan tahay maxaad astaa heshaaho qaban kartaa haddaan waxaan kuu dhiiba ma qaban kartaa iyo nin dadka inta tale kula soo noqda markuu isagu fiinta hore talada ku guulaysto yidhaahda tii fiintii hore anaa haystee wardadow see wax u kala leedihiin la heli maayo nin walbaba waxaan ku hana qaadnay dowladdii kacaanka ahayd ninkaan wax dhisanuu maxamed siyaad barre gacanta ku dhiga ninkuu rabana waa sii karin ninkuu rabana waa u diidi karin laakiin adigu wax dhisan iyo awood aruursan gacanta kuma aada dhigin wax tafaraar ku dhaco balaaya ku dhacdo toban ajnabi hoos joogto hay-ado xumoo samafalu ma qaar adeejinayaano waad ogtahay inji ooyaad dadka qaar adeejiya ayaad dhexda ka gashay waxaa laga rabaa marka qof kastaba inaad ra'yi weydiiyo war adiga ma fahamta qaybtaanaad leedahay nimaan wasiir noqon karin aniga haddeer waxaan rabaa inaan si xaqiiqaa kuu sheego indhahayga waxaan saaray haddeer ka hor nin la igu yidhi baabuurta qashinka xaaqduu yurub kaga shaqaynayay oo wasiirahan indhaha saara nin haddeer magaalada jooga nin u shaqayn jiro xafiiska uu ii hay jiray igu yidhi na wasiir isagoo ahan indhaha saara u tega isagoo wasiira nin aan nin staafkiis ku ogaana
isagoo wasiirahan arg oo staff ahaa waxa la beeni karo maya aqoonteedba ma lahayn ninkaan hadduu ogtahay haddaad haddeer fiiri ninka xamaaliga noqonaya shaqada xamaaligu shaqo xun maahan laakiin waxaa xamaalinimada inuu qabto noqday shaqo kale u qaban karu waayey waa nin awooddiisa aqoonsaday adiga marka awoodda ilaahay baa abuuray adigu ma abuurtay waad ogtahayoo magaalada haddeer haddaad aado nin brofesor uu yahayoo brofesornimu goobtaahoo macalin jaamacadeed inuu noqdo gaadsa nina wuxuu goobtaa inuu caseeyo noqdo nin walbaba ilaahay baa shaqada qaybshay marka haddaad tidhaahdo marka kii caseeyaha ahaa ayaan brofesor jaamacadda geynaya dee ma shaqaynayso laakiin wuu istaahilaho nin soomaaliyaho jaamacadda inuu isagoo brofesorjaamacaseeye ah jaamacad noqdo laakiin hadduu soqori oqon wax ma noqon karo sidaasaa dalka ka jirta marka dhibaatada dalku la degila ayay ka mid tahay cadaalad darrada ugu horreysa koo waxaa ka mid ah saami qaybsiga waxaan weydiiyey cagaagumka dowladda 277-ka yaa saldhig u ahaa soomaalidu isma weydiin kow dastuur noo qoran ilaa iyo haddeer ma jiro oo heshiis lagu yahay dastuurka kumeelgaarkaabaa la yidhaahda ma diinayana isla qaadan mayno oo lama ogola oo nimankan ajnabiga ahaa noo diideen haddaan dhihi lahayn kitaabka shareecada islaamka odayaashanada waagii hore dhaqankanaga odayaasha waxay dhihi jireen xaqii jira kitaabka lagu soo haddeerna baadiyaha dadka gobollada jooga kitaabkay ku simaan waxaa haddaad wiil il ka tuurto ishu intaasay goydaaha yidhaahda haddaad gacan ka jabiso gacanta intaasay goydaa ayadiina nooma abuurna oo ayadiina lama ogolo nimankan ajnabiga ahaa caroonaya haddaan nidaan ayadii qaadanno midda noo qoranna mid shaqaynaysa maaha oo waa ku meelgaar oo gabraa noo agaagumayo gabraa yidhi waxaan ugu talagalay beelaha waaweyna inaan kibir jabiyo beelaha yaryarna aan kor u soo qaado beelaha yaryar marka wuxuu yidhi xil badanaan siiyey waxaan la simay beeshii weyne waa inay imahadiyaan waxaan weydiiyey nin reer waqooyigan waxaan weydiiyey war heedhe sababtaad soomaaliya midnimadeeda uga shaqayn la-adihiin waa maxay sawiru itusay saddex qof oo calanka soomaaliya oo wuxuu itusay maalintii 26-kii June xarunta suraysa saddexdan qof haddii dalku maanta dagaal galo dalku dhiig in lagu difaaco rabaa wiilna ka dhima maayo walaalna kaga tegi maayo waa saddexdooda qof keliya haybtooduba waa intaas xilkiina ayag kaa haysta seena kugu imaannaahwey waa wax macquula oo la qaadan karo qofkaan wax inuu kabasati leeyahay waa suurtagal laakiin ma dhici karto 10 qof oo sidaas baarlamaanku muxuu yahay 275-54 sanatara hal qof oo kabasati lah oo caawa dhihi karno ninkaasaa wax yaqaana waa ku yaryahy siday u badan yihiin waa dadaan waxna qorin waxna aqrin laakiin lacag helay lacagtaasna ku soo baxay waxa ay ku doortaana waxaas wax kasii liitay noqonaya marka dhibaataa dalkan dhexda kaga jira wax u daqnadana ma jiraan soomaali u daqnanaysa male meel looga daqanqanayaahu ma jiraan bismillah waxaan rabaa inaan kuu sheego haddeer waxaan qabto waxa weeyo maahmaahdaas yartaan kuugu darayaa nin boqora ayaa la yidhi wuxuu yidhi nin intuu u yeeday waa boqor hadda waana ka awood badan yahay ninkii dameerkaan inta kaxaydi af soomaali soo baru yidhi haddii kale qoortaan kaa goynaya halkaasoo kale uu la tegay boqor dameerka af soomaali waa soo baray buy maxaad soo barta ama boqorku dhintee ama anigu dhintee ama dameerku dhintee aan soo baray yii ama waa yaqaanaahu yidhi marka waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha dadka markaad aragto waxaaraanana aada isku quurin inaad dhex gasho waxa weeyo xildhibaannimada markii hore rajanka qabi jiro inaan goobtaan jeclaan jirin shalayaa nin la sheekaysta waa shalaydaan qoyan ninkii markaa la sheekaysta waxau ii sheegay waxaan idi markii horena waxaan ku yidhi warheedha meeshaas aan wada galno anigu wax waa soo waayay isaga waa soo hela waa iga fiican yahay middaas wixii markuu soo helay waa ii soo noqday wuxuu ugu yidhi niyahow meel xunaad ii dirta maxaa kugu dhacay wuxuu yidhi meel wax laga bedeli karo maahan wuxuu yidhi horta hore guddoonkii
وأقدون تلفون هايستا ما شاء الله قام رنا هذا أخو واحد ماذا هتكون هذا السنة أفرقفوا أجيد أو هو يري ما شاء بركي هر أو حرير لا لم يلكله أفرت أنت تقتل لي وحسب حكمة شيرا هلق صلاة قفص كذا واقعد نقرصة واحد لقى صحيح كره أي واحد كه جاي ما شاء اسمه شيرا أنا قالوا ده لوجو يصير أقول تاش سكون نقط رجلا أنت عزتك كتشو قدر كانوا بالإلهي سبحانه لقاعد تهويل واحد قرته أوكيانو تتك السوقي ها أنا كمله أنا قا هذا الكو بالعربية أو واحد ربا لكن واحد ربا من سوامالية وضد نماله وضد كان ودير ناحية وسوامالي ما كتشرتو وإنه جي قبة وقت كوان قبين باتر إني جيان هذا الإكسامبل مركان واحد يركع قطار وأخو قدر يا مداس نمن كو قوي تشوقة وهو هذا الأيام اللي الآن وفرح لكن كان بيد بتشوغا وها لو قري او لو قري او 4.5 كدين عيد لوغا قرا اني غودوبيه بارلمان كليه جوغان نمان انت كعروداي مال دويد مدخوين يال اسكو شرحه افرتن افرتن كوري بحسين ما حنا نمي هو كعروتين ان وحان كعرونا يدي اهدي بوس كان لو كوري حقومه ما كرسي غاسا لكل خيغا مدخ مدختويدا لما كل خيغا وانا واحد صح نمان كو بقويغا جوغا وحال ربا قلبي قود إن إلهي كبحشي يدد نمدود كوي قبينة كوي أديد كوي قبي إني غران كان إني هغان قويان كوي أديد كوي هدير ميشة تشوغان وحي غوان إني سن مدحوين النمدى الصومالي يكون قولي سكر ورمدحوين النمدى الصومالي اللي مكي لحيقو نن الله قبالها هدي هدير وقوي سو استاغان هدي صومالي هشيس هل هشيسي وحان هشيس كاكو قادنا إنا إنا هدي وقوي سو تال ربا مدحوينها إن الله سيو شعب كاد بدرير لها قرحة لك ماذا عذين همين كي مدحوينها يك أوه ين لها ولا دارم تين مركز دتك جماد الله يو كويلا تين سنة إن الجماد دها لكن إيمانك أنت إيش جديد إن دلك قعدت أنت أصلا كوكر لا رجع أنا قاني أو فرها بناي أو واحد قرتينه ماشي ويكوا ضبحه نمك حد يرتشو جنا وأنا مك حرمها شبه هده سكت شو شلو بريس كاس قرحة يدافع ذا محارض مسيل كأنت مارت أوهر سنتري هي هذا الرجع شو جاه وبدينهن الرجع فلتن كي دقال هذا شو قلش ماشي كبحه مرك هذا الرجع العاو كو يدي لها وروح جيدين ذلك قفصنا ما شو قال مرك واحد قبعة كواس إن لو جو عقل يريو إن يجرو صدان إن ذلك كانوا من نمر أباهين قرن أباهين سوماليا وحكر كمان مقرن وجانا كمان مقرن سكو كان صدا ذلك أنت عسكري يا مرك كسو كوي وركي waxaan ku hakinaynaa ku soo gabagabeynaa qayb ka mid ah barnaamijkeena waa joog waa abdi nuur rasiyad oo inooga waramayay ila burburkii ilaa iyo hadda intaas oo dhamaan isku soo xidhay intaan barnaamijka mid ka mid doono dhamaantii fiican ilaahay